كل يفتح أبل سكريك عبي أنت دوائي عانها سنعد عاد مياه مساعبتان عطمالي طبنكي سنة إلى صودا في عانو وحايدا ليين مرن يدوضو كل دوان ونحرير عاف ما تقب كودا عما بسامين تودا بارتانا دقارو حايا قبانين يهين عدتان لغم مارمانا ونفق لي مهم نوو عاف ما تقب كنفها ما دام إيقاني كوي يهين فيتامين دا بفنتا كالشيومكا معدنتا إيه سكرت لو يقان اللابتوس كوا صودا مانا هو حيابو وجشكي نسي هذا وقباهن يعني وانا سببت قبرنا فقد وجود سليان عانها وحياوها كلا يلغسني سيدا يوغت كي يجيس تأدد كسي مال الله أو قاتان سي عفمات كودا سوغو بيلة المو حال كاقار كرانا اي رهدين وحايكين كران نوعيدة كالدوان اي كنسركا وحينا سبب كران دمشو الدبا يا سحن محان سوو عمنا عانها عانو هو عنود وهم هيمسان اي كل ولادان ناس ليدا لغسو بلاو مركا اي دشان مدام هبس كدفشيت كوغو ميهيم الدعيفة عميا وحينا اوغو نولادان عانها عناهان لا او دفشيت كوغو كحو قيستو اوود نوية شانين اي قاتان عنتد عادقا كدبنا المو هو حايكا قو عن عانها هو يدا ايغو بلاو عنست عنتوين كي اوودان قادة شضوضا ايا عبست عانها ورشبيسن لنك كالي حتى دادك واوين سيدا انيقا اي ادقا دبعا وان عبنا عانها انك استو قيب دادك كمدا ايكوك عيان حساسية دا تاسو اي صوبو تهي بروتين دو كجرا حان اوغو عانسان لبنو عوكالا dadka qaar waxa dhibo brootikan sidaas darteed marka ay caanaha cabaan waxa ay ku dareemaan xasaasiyad halka nooca labaad uu yahay whey protein oo asna dadka qaar ku sameeyo xasaasiyada halka dadka qaarna ay labadaba ku dareemaan waan sababta aan u aragno dad badan oo ku xasaasiyoonaya caanaha waxa kale oo laga yaabaa marmar in ay caanuhu nagu sababaan nabro waayo waxa ku jira hormoono gaar ah oo loo yaqaan kuwaas oo laga yaabo inay kiciyaan unugyada jirkeena kadibna uu jirkeena soo saaro saliid xad-dhaaf ah oo sababta nabro waxa kale oo ay hormoonadani ka qayb qaataan in daldoolada yaryar ee maqaarkeenu xirmaan sidaasna ay ugu soo baxaan maqaarkeena nabro ma jiraan wax cadeynaya in caanuhu ay sababaan baruurta caloosha kaliya waxaan ognahay inay caan ku yihiin calciumka iyo proteinka kuwaas oo muhiim u ah caafimaad qabkeena laakiin waa macquul in caloriska badan ee ku jira caanaha ay sababaan miisaanka oo kordha iyo dhifnta caloosha sida laga soo xigtay cilmi baaris la sameeyey 2018 oo ku saabsanayd jileeca lafaha ayaa tilmaamtay in caanaha oo si xad dhaaf ah loo qaato ay sabab u noqon karaan jileeca lafaha ayna sare u qaadi karaan jabkooda daraasadan ayaa lagu sameeyay 70 jiro isugu jira rag iyo dumar oo dhammaantood markoodii hore si zaid ah u isticmaali jiray caanaha waxaana la ogaaday in lafahoodu si weyn uga jilcan yihiin dadka la da'da ah ee aanan sidoodoo kale u isticmaalin caanaha khubarada baaritaankan sameeyey ayaa ku andacoonaya in calciumta uu si xad dhaaf loo isticmaalo ay sababto in lafuhu jilcaan ama ay si degdeg ah u dhammaadaan caanuhuna waa ay la mid yihiin maadaama maadadani ku jirto haddii la badsadana sideeda oo kale ay saameyn u yeelan karaan balse daraasadan ilaa iyo hadda ma sugna oo lagu muransoomo adigu maxay kula tahay xiriirka ka dhexeeya cabista caanaha iyo khatarta kansarka waa mowduuc cilmi baariseed oo in muddo ah taagnaa ilaa iyo haddana taagan welina aan loo helin jawaab saxan oo la qaadan karo waxa sax xaqiiqa in wax kasta oo si xad kadaafsiisan loo isticmaalo isaameyn xun yeeshaan halka dhanka kale wax kasta oo dabiici ah ay ka caafimaad badan yihiin waxyaabaha aan dabiiciga ahayn hadaba daawade caana cabti goorma kugu dambaysay